السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم الله الرحمن الرحيم دعوة ديال هل كان وحن كان عندك هيا بوجا جبر دعوة ناكسن. سيد الله والله سعوتان قف وليبه وحا ورادية جبر ناكسن. أبوه وحا وجعلي هاي جبر ناكسن. هو يدو وحا يجعش هاي جبر ناكسن. ويلك وحا وجعلي هاي ولا شيء سوى ناكسن. أما هدي وجود دون يحيط وحا وجعلي هاي جبر ناكسن. عدو الله وحا يرادي سا وحا ناكسن. جبر دعوة ناكسن و wax loo wada baahan yahay ama qof walba uu raadinay hadaba buugani waxa uu muhiimad gooni ah siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsan waxa uu yahay la taliye khaas inta badan sidaan la wada socono bulshadeenu ma aha dad wax sheegta ama u xog warama xitaa waalidintood gabdhaha sidaas darteed buugan ayaa ku noqonaya la taliyaha aad intaba kaga maarmayso talooyin wanaagsan ku siinay waxa kale oo buugani muhiimad gaar ah siinayaa isku xirka taariikhdi hore tii dhexe tan maanta joogta sida la wada socotaan waxaabihii ay dunidani soo martay ama ummadihii kala duwana iyo dhibaatooyinkii dumarkas kala duwan lagu soo hayn jiray waxa waqtiyadii dhexe isbeddeladii dhacay iyo sida ay xaaladu ahayd hadda on maanta joogno cid walba waxa ay raadinaysa meelahana la wareejiya in xuquuq ay ka maqan tahay dumarka Soomaaliyeed intaasba waxa cadeeyay oo sheegay wanaaga sharafta iyo dhaqanka wanaagsan ee gabdhaheena diinta islaamka quraanka kariimka taariikh isku xiran oo aan hubo oon hayo in aad si weyn uga najixi doonto ayuu buugani xambaarsan yahay 7 bishan may maalinta axada ayaa lagu soo bandhigayaa hoolka weyn ee islihay high school oo ku yaala xaafada isli ka soo qayb gal waxa kale oo kamid ah waxyaabaha muhiimka ah halkaas ka helayso in lagu darayo lacag buugaasna halkaas aad ugu tagi doonto waxa kale oo aad halka kula kulmi doonta bulsho kala duwan oo aad in muddo ah naadinaysay la kulankooda ama santi